daawada waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno oo in la fakurno sidee baad suuqa u qabsan kartaa, sidee baad suuqa u hoggaamin kartaa, sidee buu ganacsigaagu u noqon karaa ganacsiga ugu horeeya suuqa marka laga warramaayo, sidee baad runtii iskaga difaaci kartaa ganacsatada kale ee rabta inay la wareegto suuqa adigu aad haysato, inay kaa qaataan macaamiishaada, sidee baad runtii uga guulaysan kartaa. Daawada waxa runtii aad uga hadlay qodobkan ku saabsan suuqa iyo competitionka iyo tartanka. Qore aad u caan ah, khabiir arrimaha ku takhasusay, waxa weeyaan Michael Porter ayaa aad uga hadlay. Michael Porter wuxuu qoray 3 buug oo maanta runtii noqday caalamka marka laga sheekeynayo. Buugaga loo noqdo marka la rabo in suuqa la taxliiliyo, la analyze gareeyo, competitionka laga hadlo. Buugiisa kaadu wuxuu ahaa buugga la yiraahdo Competitive Strategies. Buug labaad buu haddana qoray, la yiraahdo Competitive Advantage. Haddaba daawada Porter waxa uu tilmaamay, marka la rabo suuqa inaad qabsato ood hoggaamiso, inay muhiim tahay inaad fahanto 3 arrimood inaad fahanto. Wuxuu yidhi waxaa jira 3 istaraatiijiyadood oo aad u waaweyn oo aad u muhiim ah oo la rabo runtii inaad fahanto si aad suuqa u qabsato. Maanta waxaanu rabnaa inaan taabano istaraatiijiyada koowaad ee Porter uu sheegay. Istaraatiijiyada koowaad waxa ay leedahay, waxaa jira suuqa marka laga sheekeynayo 5 awoodood baa jira. 5 awoodood waa 5 awoodooda suuqa runtii iyagu xakamaynaya. Daawada waxaa la rabaa 5 awoodood inaad aad u fahanto. 5 awoodood haddii aad fahanto ood barato sida looga hortagayo iyo sida loo maamulayo, waxay keensanaysaa suuqa adigu inaad la wareegto, suuqa ganacsiga inaad la wareegto oo adigu aad gacanta ku dhigto ayay keensanaysaa. Haddaba daawada 5 awoodood haddayna soo qaadano, awoodda ugu horeysa waxay tahay waa inaad runtii xaddidaa, waa qodobkeena koowaade, waa inaad xaddidaa inay suuqa soo galaan alaab cusub. Alaab cusub inay suuqa soo gasho, ama ganacsade cusub inuu suuqa soo galo, ama badeecad cusub inay suuqa soo gasho, waa inaad xaddidaa ama aad joojisaa. Su-aashu waxay tahay haddaba, oo suuqa hadday soo gasho alaab cusub, ganacsade cusub hadduu soo galo oo iibinaya alaabteeda mid la midi, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karaa hoos u dhac baa kugu imanaya. Alaabtaadii mid la mid markay suuqa ay soo gasho, hoos u dhac baa kugu imanaya, macaashkaagii hoos buu dhacaya. Waxay keensanaysaa suuq geyn fara badan inaad samayso oo qarash badan uu kaa baxo. Marka run ahaantii aakhirka maxaa imanaya? Macaamil badan inay kaa tagaan. Haddaba daawada inaad ogaato waxa muhiim ah, suuqa cusub ama qofka cusub ee suuqa kusoo kordhaya ama badeecada cusub kusoo kordhaysa, waa inaad isweydiisaa sidee baan uga hortegi karaa, sidee baan u xadidi karaa ama u joojin karaa suuqa inay soo galaan alaab cusub, inay soo gasho, inay ganacsato cusub ay soo gasho, sidee baan u joojin karaa. Daawada waxaa jira 7 shay oo runtii carqalad ku ah qofkiinu in badeecad cusub ay suuqa soo gasho. Waxaad isku dayeysaa 7 qodob inaad fahanto. 7 qodob. Qodobkeeda koowaad waxa weeyaan, haddii runtii aad tahay qof runtii ganacsadiisu aad u socotay oo runtii alaab fara badan soo saara oo badeecadaadu ay wax badan soo saarto oo taasi ay keensatay inaad habadii ay lacag yar kugu koos garayso, maxaa dhici kara? Waxaa dhacaya in haddii ganacsade cusub isla suuqa soo gal oo alaabtaada kale iibi hadduu isiraahdo, waxay imanaysaa habadu inay ku kacdo qarash aad u fara badan. Markaa taasi maxay keensanaysaa? Ganacsade cusub inuu suuqa soo galo oo alaabtaada kale uu iibiya way ku adkaanaysaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa tahay adigu maadaama alaabtan aad soo saarto aad nambar badan soo saarto, maadaama nambar badan aad soo saarto oo warshadaadu tahay warshad aad u horeysay oo muddo jirtay, alaabta soo saartana ay fara badan tahay, habadu qarash yar bay kugu kacaysaa. Laakiinse qofka cusub ee suuqa kusoo biiraya, habadu maxay ku kacaysaa? Lacag badan, qarash badan bay ku kacaysaa, maadaama aanu hayn macaamil fara badan. Taasi maxay keensanaysaa markaa? Inay dad cusub kusoo kordhaan suuqa oo alaabtoodu kala iibiyaan way adkaanaysaa. Marka qodobkan muxuu ku leeyahay? Haddii aad rabto suuqa inaad qabsato,
وإنه آلاف تدقيمين سعين فربادان تحي نمبر كأت سوى سعر سوى إنه فربادان يه حبطو قراش كووكا عساوين آذو تشران تحي طبعا سمحي كان سنة ساعة عد عسوى سوق السوق قري لحيد إنه كواد كاتين سوقش وحا إسرق قضب كلابات نقونا هيا أرونتي أي آذك تي سوق إن لسوق قلو هدي كوالتيغا وحان أت سوى سعر يسو كوالتيغا سوى آذو سر ريو iyadana waxa keen sanaysa in runtii badeecad cusub ay soo gasho oo nooc kale mid soo qayna soo gasho way adkaanaysa sababtu waxa tahay waxa tahay maadaama waxan aad sameysa quality gisu aad u sareeyo wax kasta oo suuqa soo gala taas hor istaageysa marka quality gaagu aad u sareeyo oo technology-da isticmaalayso iyo qaabka aad u isticmaalayso cid la mid ahna jirin arintaas waxay hor istaageysa cid cusub soo qayna ku soo kordho waxa yidana qodobka saddexaad oo keensanaysa suuqa inaan lagu la soo gelin oo lagu soo beerin hadii waxan aad sameysay ama warshada aad sameysay raasamaalkeeda iyo lacagta kugu kacday aad u sareeyo taasina way adkaanaysa in suuqa la soo galo oo dadku markay arkaan haduu qofkii sarada warshad cusub soo kordhi oo warshada ogeyn lacag badan inay koos karayna soo raasamaalkeedu aad u fara badan yahay uu iska deynaya marka arqarada saddexaad waxay noqonaysaa ee keensanaysa suuqaaga inaan la soo gelin hadii badeecadan aad iibiso ama warshadaada ama shirkadaada waxaan ay iibisaa raasamaalkay kugu kacday hadduu aad u sareeyo iyadana waxay keensanaysaa suuqa inaan lagula soo gelin oo suuqu adiga ku xinaado sababto qofkii kula soo geli lahaa wuxuu arkayaa in raasamaal badan ay u baahan tahay isaguna aanu ka bixi karayn arqalada afaraad ee keensanaysa suuqa inaan lagula soo gelin waxa weeyaan haddii ay adag tahay إن معامشة هي كاوريجان، معامشة هذا هذه أي سيرو فدود كاجا وريجا كران، معنى ذو ما حي هذه سوق على ولا سوق لابد هذا مثل مثل ما ذا أتمادو ولا جاتقية، لكن هذه أذكى هي إن معامشة كاوريجان، أو سيدابا وعد كان يسا وحيو عد كان يسا هذه قف كم معامل أو درامة هذه أذكى أو كاوريجو قرش فر بدنو كلا إنه فولايو لب بدنو كلا إنه كنا عيسو كوالة تجور ربي آن وهلين محو محين قن يسا إنه أذكى كولة شو laakiin haduu qofka macmiilku aaminsan yahay badeecadaada mid la mid ah inuu meel kasta ka heli karo oo uu si yar simbal kaaga wareegi karo maxay keensanaysaa suuqa in lagu la soo galo marka markasta ay adag tahay macaamishadu inay ka wareegaan oo sababtuna ay tahay qofka oo dareemaya haduu ka wareego inay fuulayso qulo inay runti culays badan uu fuulayo qarash badan uu fuulayo haduu qofku sidaa dareemayo kama wareegi karo taasi waxa keensanaysa suuqa inuu adag ku xidnaado daawada waqtiyada kale ee runtii adag tahay in suuqa lagu la soo galo waxa weeyaan marka runtii adigu aad haysato meelaha sameynaya qaybinta tusaale ahaan oo kale alaab aad soo dejisaa alaabta aad soo dejiso waxaad ku wareejisaa jumlad aad ku wareejisaa dhowr muxuu ahaay bakhaar baad ku wareejisaa dhowr kaar bakhaar buu suuqa u xidhayay qof kastoo isla suuqa soo galo alaabtaada oo kala keen way ku adkaanaysaa sababtu waa maxay tahay alaabtaada adigu cid baad ku wareejisaa ciddaasaa ku iibisaa qofkaasi ma helaya markaa cid isaga u iibisaa oo alaabta ku wareejiyo markaa markastoo adiga ay ku xidhan tahay cidda alaabta distribution-ka ku sameysaa cidda alaabta qaybisa suuqa sii gelisaa markasta adiga ku xidhan tahay oo adiga gacanta kugu jirto waxa adkaanaysa cid kale inay kula soo gasho sababtuna waxay tahay cidda kale ma helayso alaabteeda cid suuqa geyso suuqa gelisa oo sii iibisa taa waxa kale idin qodobka la socda oo adkaanaysa suuqa in lagula soo galo marka aad adigu heshiis kula jirto xukuumadda wadanka jirta oo lagu xiro meel wax lagu leeyahay adiga oo kaliya timirta keenaya marka timirtii aday ku xidhantay haddii cid kale istiraado soo gal meesha ma soo gali karto sababtoo timirtii ciidanka la siinayay aday ku xidhantay taasina maxay keensanaysaa in suuqa adiga ku xidhan aan lagula soo galin qodobka kale keensanaya waa qodobka toddobaad ee keensanaya suuqa adiga inuu ku xidhnaado isla mar ahaantana carqalad ku ah cid kastoo isla suuqaaga soo galo waxaa ka mid ah siyaasadda xukuumadda oo adiga ku taageerta xukuumaddiiba siyaasad bay soo saartay waxa ay tiri maanta laga bilaabo iskuul dambe lama furaayo arrintaasi maxay keensanaysaa iskuulladii hore u jiray oo keliya in la galo iskuul cusub ma iman karo marka arrintaasi maxay keensatay waxay keensatay in adiga lagu xidhay iskuulladii oo dhan oo iskuulkaagu hadduu markaa jiro adiga ardayda lagu xidha ciddamana ma soo geli karto marka daawada afar toddobada qodob waxa la idhaahda waa toddobada qodob ee carqalada ku noqonaya suuqa inay soo gasho alaab cusubi ama ganacsado cusub inuu suuqa soo galo toddobada qodobba runta carqalada bay ku tahay
adiga dawada maxaa laga rabaa dad ganacsato tahay waxaa laga rabaa marka soo adkeyn karto suuqa in la soo galo marka say sacab adag tahay in qof cusub suuqa uu soo galo oo todobada qodob ay jiraan waa marka soo adigu faa'iideeyso marka say fududay suuq in yaro siiro simbala loo soo gala oo cid kasta isku soo gali kartaana waa marka soo adiga ay khatar kugu tahay oo runtii in lagu la tartamo ay maashay imanayso dawada qodobkeena kowaad muxuu tilmaamaya qodobka kowaad wuxuu tilmaamaya waa inaad runtii iska ilaalisa had xadidaa in suuqa ay cid cusub kula soo gasho taasina waxay ku iman kartaa adigoo toddobada carqaladood ee aynu sheegnay toddobada baa diraaseeya kadibna awoodda saare cid inaanay suuqa kula soo gelin